الله soo dhaweeyay waxa la baafinaya nin weyn oo xanuunsanaya oo shalay tola bacdar casarkii kulmay xaafada jamaacaweyn oo magaciisa dhaw gabadh inaan edow tahay oo say la sheegay markii dambe qisada heli doona way dishay Jaafar Sana ayay tahay shaqadiisa dhabta Xasan Aadan oo ku magacdheer si naxariis leh wuxuu magaalada Hargeysayna waaxigeeda suxil qaamay inuu noqdo qofkii u horreeyay ee sameeyay gaadiid uu saaran yahay codbaahiyaasha kuwaasi oo lagu baafinayo dadka iyo soo kale hantida lunta Jaafar Sana ayuu maalin kasta sidan oo kale ugu shaqeeyaa isagoo ka helaynin cunda garab inkastoo aysan ahayn arrin uguba maadaama uu muddo 4 sano ah shaqadii waday Xasan waxay u sheegay inay ku kaleeftay durofeysiga soo wataaday darteed waa Xasan Aadan Umar Cismaan oo ku magacaabsan naxariis leh oo kelmadaasi naxariis lana waxay ugu baxday shaqada baafintaan ka shaqeynayo marka waxaad maqashay ma filaya heesaa hirgalay waa kelmad hirgashay bay noqotay oo dadku aad u soo jeedeen marka inaad si naxariis leh Xasan shaqadan xilmad bilow shaqadan waxa bilaabay 2017kii waxaan imka waday muddo 4 sano ah ayaan shaqada khayriga ee baafinta ka shaqeynayay ee meelahan ka hawlgalo waxa kamida magaalada Hargeysa waxa dhacday marmar qaar inaan ka baxo oo qofkii la yiraahdo waxuu joogaa in sheekho kale amba barbaro kale amba boorama amba wajaala intaba yadana waan talaaba haddaba wax kasta barbilow ayay leeyihiin Xasan si naxariis leh isaga maxaa ku kalifay inuu shaqadan qabto walaal waxaan ugu kalifay caruur annagu aanu ehelnahay baa luntay kadibna waxaan waayay magaaladan ka waayay cid u diyaarsan amba gaari u habaysan ambaba u diyaarsan mikrofoonkiisi iyo qalabkiisi wata oo baafinta lagu talagalay waan ka weyn kadib ninaan saaxiibinay baan gaadhiga askaab cabdiga aan ka iibsaday kolo qof walba taag tog walba taagti suu rogmada dadan wax ka weyn umada waxaan lahaa horta shaqadan gaadhi feegasa ku fiican laakiin hadan umada wax ka weyn ahaan lahaa de gaadhi kan ka wanaagsan baan de u keen laakiin waxaan awood karaan aan sadaqaysan karay waxa ahayd gaadhiga yara aad cabdigaad arkaysan oo hada waxa jira caqabado adag oo noloshiisa ku soo wajahay intuu ku jiray shaqadan muddada 4 sano ee uu gaashaanka u hayay gaadiidka baahinta qisooyinka ugu layaabka badnaa Xasan si naxariis leh maxay ahaayeen ii timi habeen kowdiya way la socdashay horta lambarkaygu waa open mar walba dadka waan ka qabtaa mana qaylo kadibna waxay tiri ilmaha iga lumay roobna wuu da'ayo qaarna wuu ka shakisiyeen waxay dhaanba ilmaha waa la xaday oo waa la qashay ama daadka la tegey ilmo yaroo dhiirana waa runtii aan cidnaba qaban karin kadib waxaan ku roohay adkaarta akhrisa weynu helaynaa ilaahay wuxuu saayiga sareeyay labadii iyo barka habeenimo saacad iyo bar markaan u baafinayay ilmihii waanu xalay nin xanuunsanaya dhaqtar baa loo keenay magaalada Hargeysa kadibna xagga hawdku ku sii daayay ilaa Kama Bokor kadibna Abokor waa Itoobiya ku taala iyadoo uu sii galayo 8 cisho sii lugeynay ayaanu halka ku qabanay waa masaafadii ugu dheeraa ee baafinta aan gala wayay dambeyn Xasan si naxariis leh waxa uu bulshada u diray fariin ku aadan ilaahay ka baqa in dadka reer Soomaaliland cilad balin qof markay heelan inta badan idaacadana ma geeyaan saldhigna ma geeyaan guriga ku haysta imka ku yaraan baafina gabadh baa tiri waan haye laba habeen shalayna waxan tagay in aroos maantana geeri baan socda san ku lumahay idaacad u geeyay dadkan waxaan leeyahay dadkan ayna hooyooyinka wax dhalay war caruurtina iska haysta waxay ku sugan yihiin war ma haysaane qof folooba ilmahaaga gacantaada ku qabso hayso cid kalaha ku haleen waayo waxaan arkay dadkan kale ee dooyin kale marka aan maartay ilmo kalmo laba habeen isagoo ilmihi ka maqan yahay war ilmo yaro cawra oo kugu amaana oo inana laba habeen oo aanad baafin yacni mash macquul marka waxaan leeyahay hooyooyinka war qof walba qofka aad dhashay hayso marka bulshadana waxa leeyahay markaad ilmo heshaan idaacadda geeya sadalxa wararka telefishin ka madaxa banaani star magaalada Hargeysa xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaa u leeyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account
كحرا كون كاجا دهب شيل بانك انترناشنال اديك عصر جاي اي دهب اديكو استعمالي موبايل كاجا سمتل وحال اديك اي دهب لعقو قدري كرتا اكون كاجا لعقنا لقاكا صدري كرو ستو سنة وقلص عن كرتيد لغدقاك اكون كاجا دهب شيل بانك انترناشنال كو استعمال موبايل كاجا سمتل اديك عصر جاي فورتشي او حواريسو ادو سري يكون استعمال ملكستا يا مركستا فيديو كول فورتشي ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa Dahabshiil Group